wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Ahmed Ciise Cawad oo wali ku sugan magaalada Garoow ee caasimadda maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisada wabiga Niil ee u dhaxaysa dalalka Ethiopia iyo Masar wasiirka ayaa cadiyay mowqifka dawladda federaalka wuxuuna sheegay in Soomaaliya dhaadhaad ka tahay khilaafka xoogan u dhaxaya labadaas dal sidoo kale wuxuu tilmaamay in fursada kaliya ee u furan dawladda Soomaaliya ay tahay inay isku soo dhaweyso labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in marnaba Soomaaliya loogu yeeri doonin go'aankeeda sida hadalka u dhigay khilaafka u dhaxay Masar iyo Ethiopia ee wabiga Niil Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhaxdhaxaad hadii loo baahdo Soomaaliya waxay ka gacan geysanaysaa xalka khilaaf u heliska iyo soo dhawaanshaha kaalinteeda waxa weeye dhaxdhaxaadnimo iyo suurtagalnimada in khilaafkaasi soo afmeermo ayuu yiri wasiir Cawad dhinaca kale wuxuu beeniyay wararka sheegaya in Soomaaliya ay saxiixday qaraar ka soo baxay shirka jaamacadda Carabta ee lagu taageeray dawladda Masar balse la sheegay in markii dambe ay ka laabatay kadib cadaadis isugu yimid dhinaca Ethiopia isagoo dhammaan wararkaasi gaashaanka u daruuriyay kuna tilmaamay waxba kama jiraan hadalka ayaa ku soo beegmaya iyadoo saacadihii la soo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ay shaacisay in dawladaha Djibouti iyo Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen dambaalo ay ugu xun yihiin qaraarka jaamacadda Carabta ee lagu taageeray Masar Hamse Muuse Cabdi Xamse Talha Star TV